runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo bandhigga dalxiiska ee toddobaadka ee dalkeenna. Runtii saa ogtahaba anugu waxaan ka mid ahay aasaasayaashii oo dalxiiska horena ugu soo shaqeeyey. Haddana waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, ka degmo hodan ahaana waxaan keenayay maadaama degmada hodan ay tahay degmo dalxiiska ku wacan, dhismayaal qurux badan, beero iyo jirdiimo iyo meelaha kale hoteelada ay ku yaalaan. sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo. dalxiisku waa wax ka mid ah, wuxuu qayb ka yahay nabadda iyo horumarka bilicda magaalada. waxa aan ka shaqaynayna sabab u tahay inaan meelahan oo kale nimaano, aan khibrad ka helno, shacabkeennu ka qayb galaan, ganacsatadeennu ka qayb gasho. waan uga mahadcelinaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska iyo SATA mar walbana u taagan inay sidii u horumarin lahaayeen dalxiiska dalkan. waa gartay mudan gudoomiye cali, muddo waxaa ka shaqaynaysay arrimahan dalxiiska, waqtigaa ka shaqaynaysay iyo hadda maalin maalin ka dambaysa waa dalxiisku waa sii hormaray. Horta dalxiisku waa inaad inta gurigaaga ka tagto ama meel kale tagto. Dadka waxaana u fiican midka dalka dhexdiisa lagu sameeyo, xeebaha dheedheer, webiyada, meelaha kaloo taariikhiga ah, xoolaha, meel walba oo ka mid a Soomaaliya ayadaaba dalxiis. Marka waxaan ku dhiirigelinaa shacabka in ay dalxiisaan, inay dalkooda bartaan, inay gudaha dalkooda ahaan. anagu ma aan dalxiiska aan dhiirigelinayn dalxiis aa aadaysid magaalooyinka kale ee dalka dibaddiisa ah. dalxiiska aan rabnaa waa inaad dalka gudihiisa meeshaa rabto ka imow 18 gobol ee dalkan inaad mid ka mida booqato, inaad midka aad joogto maahan mid kale tagto. marka dalxiiska aan rabnaa waa kaas, midka aan jecelnahana waa kaas. runtii waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo qayb ka ah, mar walbana dowladdaanu siday ugu taagan tahay horumarinta dalxiiska iyo horumarinka amniga la helay. sidaad ogtahay amniga markii la helana dalxiiska waa ku xiga. marka amnigaas ee 2 sano u dambeysay amniga ummadda ku naaloonayso ayaa wuxuu keenaa in aad aragto dhallinyarada maalin iyo habeen inay balcad iyo afgooy ay dhallinyaro badan jumcaha iyo khamiista ay u aadaan dalxiis. marka sidaa darteed waa dhiirigelinaynaa, waa u taagannahay, mar walbana waa jecelnaha dalkeenna xagga dalxiiska inuu ka hormaro oo dadku ay xeebaha meelaha xeebaha ah u badan iyo webiyada iyo meelaha kale ee magaalooyinka kale ah ee dhaqankii hore iyo dalxiisku ay ka jiraan in lasoo nooleeyo. waa gartay gudoomiye cali, dalxiisku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ee dabcan dal walba, soomaaliyana waqtigii dowladda dhexe dhaqaalada laga sameyn jiray. bandhiggan ma u dirayaa fariimo kala duwan in dalxiisayaasha ay soo noqdaan oo dalka yimaadaan? haa, dalxiisku sidiisaba wadamada qaar miisaaniyadooda wuxuu ka yahay qaybta ugu weyn. sidaa darteed haddaan dalxiiska nooleyno wuxuu lamid yahay shaqo abuurka ka mid yahay, in dhallinyaro badan ay shaqo ka helaan, hoteelo la dhiso dalxiiska. marka waa ku dhiirigelinaa mar walba dalxiiska in la keeno oo meelaha bilicda leh oo geedaha iyo dhirta lagu dadaalo. sidii dalkeenna waad aragtay geed maanta hadaa beerto isla saacaddii u baxaa waa maalmo yar kabacdi geedkii uu weyn arkaysa. geedkan timirkan maanta hadda hoos taaganna markii la beeray hadda u jeeda maanta quruxdiisa. marka si qayb looga noqdo qof walba Soomaaliya waa inuu geed beeraa. dalxiiska wuxuu ka mid yahay soo nooleynta waddankeenna. waddankeennana meel aan wax ka baxayn ma jirto. marka sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in dadku ay ka qayb qaataan dalxiiska, qaybna aa ka noqoto nooleynta, inaad geedo abuurto, inaad nadaafadda ku dadaasho, in meeshaada ay noqoto meel loo soo dalxiisto oo aad macnaha u muujiso dalxiisayaasha meel soo dhoweyn karta. hadda dalkeenna maalin maalin ka dambeysa dadkeenna iyo dadkeenna dalka dadka Soomaalida ah qurbo joogtaa ku badan. sidaad ogtahay dad badanoo qurbaha aaday. dadkaas marka qurbaha aaday waxaa la rabaa meesha ay kusoo noolahaayeen oo in loo diyaariyo. marka diyaar garowgaas dalxiiska loogu jiro ayaan waxaan rajaynaynaa in guul badan laga gaaro. dokumentii waxaa soo hadal qaaday dhirta dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday ee adoo howlahaaga caadiga ku jira oo geedka hadlaya ka waran, waxay ka mid tahay shaqooyinkaaga caadiga dadka geedka dhibaato ku haya inaad wax qabto? aniga geed qofka jaray qof naf gooyo iyo lamid yahay. intaan gudoomiyaha degmada hodan ahaa qof geed wuxuu rabaa ha ahaado, cimrigu rabaa ha jiro, siduu rabaa ha ahaado, mas-uulku rabaa ha ahaado, maxkamadan isla koraynaa. geed lama jari karo. geedkaas hadda dadka ay ka sameeyeen 20 sano jiray maamo waaye, waa qof weyn. qofkaasna dee waxay ku fakatay waa wax la og yahay. qofka siyaasadeynaya waa gooni, laakiin aniga waxaan u taaganahay inaan geedaha ay badbaadaan. qofka aan geedkaas 20 sano ayaa lagu dhaqmaya, ayadoo ruuxeeda hoosaysa jirtay, hooyo aheyd, waa
وهويه ذيك كلام مرة هتقول دوات وين الجيسن خور أمانة قادم والله حلا إسلاماتها أنت أصله وا أنت لو هذا أنت أصلنا هذا إسلام توعوي ما مو أيده أي شيء الشواعي مدة عن سعرك أيده دبي كتيم مركا جيده هو تاجن هاي خفك استوى سومالي خفك استوى عاصمة ده كنا خفك استوى وقدم له هذا كنا الجيد أنا كرابة ما هي جيد إنه جرم مرة جيد يعني الجر إلا صدق خوفا إنه حرنا حبس كده حنا وجرت لا يرى خوف سنا أنا جيده هنا وحرين جيد جنين جيد جت تربي أنا جيد وين على جرم هلو وحرين خوف كاس حبس كده وجرة ما والله حكوا هذا وأنا ما كان صوت هذا مركا جيده إن الله شروه دكتها الدنيا أنت ما له عاصمة الدنيا كم ده أنا جوا جيد مال رنبض أو سوي ماذا ودوي جيد كصباح ليس لك إلا محكمة لا يسوق قلعتان أنا لقى بحين سدي جيل وجرى جيد ونلاش نوع نلقى في دوا وقف ذلك نم بابي قف جيد جرى قف كده حل شدة والله مت مركو عصنا هنا جيدة اللي ودي هذا أنا وش غادي ذو حكم ذا ودوي نمر السن حنا مغرحين هدي أنا ما هذا قاعدني وحكم ذا هنا قف حد بيبين هنا أنا قف له حد بيبين هنا بيها الوش من دري غير هنا النظافة اللي وده داله نظافة هو مغايدة إيه وتلا نروح على دقمة مركب ما دعي كرت إنقف وكل حد جد بتاس